sa alykum waraxmatullaahi wabarakaatu habeen wanaagsan daawadeyaalidanaantiinba waxaad kusoo dhawaataan warkeygii habeenkan awah qodobada warka cawga muhiimsa waxaa kamid ah wasiirka waxbarashada ah ayaa qaabilay wafdi banlaadhan oo ka socdahayda macaarif wararka caalamkana israaiil waxay ku guul daraysatay inay cadayso heedamaaha suuqa ay sheegtay konfur afrika intaasi waxay ahayd qodobadii warka u waaweynaa iminkana isagii oo dhan bismillaahi raxmaan iraxiim iyada oo ay qeybka tahay iskaashiga saaxiibtinimo ee ka dhexeeya jamhuuriyadda jabuuti iyo dalkan walaalka nahay ee turkiga wasiirka waxbarashada iyo tababarka xirfadaha mustafa maxamed maxamuud ayaa maalintii khamiistii waxa uu qaabilay wafdi ballaadhan oo kasocda hay-ada macaarif oo horkacayo guddoomiyaha hay-adaasi macaarif waxaana kulankaasi uu ka qabsoomay harunta tobabarka macaalimiinta ee cumar gele axmed waxaana u joogay mas-uuliyiinta wasaarada waxbarashada iyo tobabarka xirfadaha sida xogayaha guud ewasaarada waxbarashada yo tobabarka xirfadaha iyo agaasimaha guud ee harunta tobabarka macalimiinta kulankani waxaa lagu soo qaaday iskaashiga wasaaradda waxbarashada iyo tobabarka xirfadaha iyo hay-adaasi macaarif iyaka oo luqadda dhinaca turkiga ay kusoo beeri doonto dhinaca waxbarasho gaar ahaan qeybta fasalka terminaalka iyo in la dardergeliyo iskaashiga saaxiibtinimo ee dhinaca waxbarasho iga dhexeeya jamhuuriyadda jabuuti iyo hay-adaasi macaarif waxaana ay tahay mid waaxda dhinaca waxbarasho ee luqadda dhinaca turkiga ah ay si weyn iskula kaashanayaan wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha ee hay-ada si macaarif iyo sidoo kale in fursado heer jaamacadeed ah turkiga ay ka helaan ardayda reer jabuuti waxaana u haa kulan iskaashi oo labada dhinac dhehmaray iyada wasiirka waxbarashada iyo tababarka xirfaduhu la kulmay wafdigaasi ballaadhan ee horkacayo guddoomiyaha hay-adda macaarif ee dhinaca waxbarasho ee dalka turkiga haddaba waxaa rtd waraysi siisay agaasimaha guud ee xarunta tababarka macalimiinta oc f f ee cumar gele axmed marwi caysha faarax eltere waxaana ay ka warantay huxurka kulanka dhex maray wasiirka waxbarashada iyo tobabarka xirfadaha mustafa maxamed maxamuud iyadoo ay qeyb ka tahay ayaa tibaahday karuqaadista waaxda waxbarasho wah ee dalka waxaa wafdigani ay ka wada sheekeysteen sidii loo horumarin lahaa iskaashiga gaar ahaan in luqada afka turkiga lagu dhigto dugsiga fasalka terminaalka eliseega toddobaadkiiba labo jeer iyada oo saddex saacadood maalintiina la dhiganayo waxaana qayb ay ka tahay iskaashiga karuqaadista waaxda waxbarashod ayaa jibaxday marwacaysha faarax eltere wararka waxbarasho ee dalka uun haddii aan kusii socno hoyada oo dalka ay ku sugan yihiin wafdi ka socda akaademiga magaalada nata ee horkacayso agaasimaha waaxda waxbarasho iyo tobabarka ee akadamigaasi magaalada nata madaam secila betermin oo booqasho shaqo oo jabuuti ku joogta waxa ay la kulantay mas-uuliyiinta waxyaha waxbarasho ee dalka waxaana ay booqashadani daba socotaa heshiiskii dhexmaray kowdii bishii jhuan wasaaradda waxbarashada iyo tobabarka xirfadaha ee dalka iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada qaran iyo dhallinta ee dalka faransiiska taasi oo lagu xoojinayo waaxda dhinaca tababarka iyo qeybaha kala duwan ee tababarista howlwadeenada iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha waxaana ay booqasho ay kusoo ndhandheeyeen wafdigaasi ka socda akademiga nata ee dalka faransiiska qeybaha kala duwan ee dhinaca waxbarasho ee dalka iyo ka hu gaadhay dugsiyoga hoose ee waxbarasho iyo dugsiyoga sare eeliisegah ee qeybta dhinaca farsamo waxaana ay kulan la yeesheen mas-uuliyiinta waxyaha waxbarasho iyo sidoo kale la taliyaasha dhinaca bedagoogiga e ee consey bedagogiga ee wasaaradda waxbarashada iyo tobabarka xirfadaha waxaana ay tahay mid ka dhexaysa jabuuti iyo sidoo kale dalka faransiiska hadaba waxa aan waraysi la yeelanay agaasimaha waaxda dugsiga tacliinta iyo waxbarashada joogtada ah ee nat madame cecil betermin waxaana hay jibaahday in buuqashadani ay daba joogto iskaashigii iyo saxiixii heshiiskii kodii jhuin dhexmaray wasaaradda waxbarashada iyo tobabarka xirfadaha jabuutiyae dhigeyga faransiiska taasi oo qeyb ka ahayd korqaadista waaxda waxbarasho gaar ahaan waxyaha dhinaca tobabarka iyo qeybaha kala duwan ee dhinaca waxbarasho ayaa ay jibaahday intaasi kadib waxaa kulan hordhac ah uu dhex maray qeybtaasi wasaaradda waxbarashada iyo tobabarka xirfadaha iyo waaxdaasi iyadao oo kulankaasi uu guddoominayay xogeyaha guud ee wasaarada waxbarashada iyo tobabarka xirfadaha maxamed cabdala maxyuub waxaana lagu soo qaaday kulanka ka qabsoomay ataxarunta wasaaradda waxbarashada iyo tobabarka xirfadaha karuqaadista mashaariicda kala duwan eeay qeybta ka tahay mashruuca waxbarashada dhinaca deegaanada reermiyiga iyo waxbarashada ardayda dugsiyowga hoose iyo sidoo kale sidii ay iskaga kaashan lahaayeen waxbarashada ardayda iyo kubahyoha gaarka qaba waana mid ka dhexeeya waxda iskaashi ee wasaarada waxbarashada iyo tababarka xirfadaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socota akaademigaasi dhinaca tababarka ee magaalada nata ee dalka faransiiska waxaana u joogay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tobabarka xirfadaha sida agaasimaha guuda ee waxbarashada cabdi dereera iyo agaasimaha guuda ee harunta tobabarka macalimiinta marwacaysha faarax ciltire iyo kormeelaha guuda ee wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha iyo agaasimayaasha qaybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada sidoo kale waxaa qeyb ka ahayd iskaashiga waaxda dhinaca soo saarista bogaagta iyo qeybaha kala duwan ee dhinaca waxbarasho iyadoo lagu qiimeeyey mashruuca tiish lagu magacaabo kaasi oo ay waddo wasaaradda waxbarashada iyo tobabarka xirfaduhu haddaba nuxurka kulankaasi waxa aan ka wareysanay agaasimaha guudda ee waxbarashada cabdi dareer waxaana welisaatane kasocdo academi de nord oo laba qeybood u kale ah qeyb ka socota n s b ga nord iyo qeyb kaleoo rectoraga nord ka socdo labadaa delegation academi de nort bay ka socdeen xaddii halkan bay yimaadeen shir baan sila galnay uu bresideynayo sekreteer generaalka oo ujeeddada shirkaasina ahayd fikradaha laysku idaarsanayo

انسويدرسنو حد يشروين باللقة لي أي صوب بندقين وح برشودو ده حق أكاديمي دنوت إن كنا وحن بندقني هبكا وح برشدينا أو جهنا ما أنت وسلاسة وح لسكويم دي سيل لوجر بيو وحي كسو أركان من دكشيدة يو سيد سيدت كي تجين وحي صوب بندقين وح قروح بدن أركان سكول كان نجس سكو كسيبي عن معلمته أي حد جسأي أدولا دعوة حد جستم علمتها dabadeedna waxayba go-aansadeen <laughs> in annaka wax badan xaguuda jira ay naga qaataa sida habkan loo yaqaano tijkuus wararka dhinaca caafimaadkana dhakhtarka ciidamada booliska qaran oo la <laughs> kaashanaya harunta qaran ee keedista dhinaca dhiigaga ayaa waxa uu qabanqaabiyey munaasibadda mutadawacnimo oo qeyb ka ah bixinta dhiigaga iyo sidii loo keedin lahaa dhiigga iyada oo qayaar ka mid ah ciidamada boolisku si mutadawacnimo ay u bixinayeen dhiigooga taasi oo qeyb ka a kaydinta dhiigaga iyo inay ka jawaabto baahida xarunta dhinaca lagu umulo ee laga furay xarunta caafimaadeed ee ciidamada booliska oo kayd dhinaca dhiiga loo sameynayo waxaana u joogay masuuliyiinta waaxyaha dhinaca caafimaadka ee ciidamada booliska qaran iyo agaasimka waaxda booliska ciidamada qaran ee booliskaa qayb qaatay qaar kamida ciidamada buoliska oo si mutadobacnimoa u bixinayay iyo sidoo kale in laga jawaabo qaybaha kala duwan ee baahida dhinaca dhiig hadii ay timaado harumaha caafimaadeed ee dalka waxaana ay ahayd mida iska kaashadeen dhahtarka ciidamada buoliska iyo sidoo kale harunta kaydinta dhiigaga dalka iyada oo ay ciidamada bulisku ay ku bixiyeen dhiigooga waxaana qayb ay ka tahay sidii ay uga jawaabi lahayn baahiyaha kala duwan gaar ahaan harunta dhinaca lagu cumulo ee laga hirgy dhakhtarka ciidamada booliska qaran u joogay mas-uuliyiinta <muchas> waaxda dhinaca caafimaada ee qeybta farmasiiga ee ciidamada booliska qaran iyada oo la keediyey dhiigag aad u fara badan oo laga qaaday ciidamada booliiska haddaba waxaan wareysi la yeelanay kabitein yahye cusmaan oo sidoo kalena ah dokter dhinaca farmasiiga oo ka waramay nuxurka dhiig bixintan ciidamada booliiska qabanqaabiyeenwaaiwaakuqabanqaabinay dhiig bixin dhiig bixintaayoo ay naga taageereen qabanqaabadiisa xarunta uh, qaran uh, eeee dhiig bixinta uh, markaas sida la wada garanayo dhiig bixintu waa arin muhiima waxay ka qayb qaadataa inay badbaadiso dad badan oo u baahan in dhiig lagu shubo sida dadka maadaragtay uh, sida dumarka dhalay ama dadkan dariiqa la kulmo maxaan ku rahdaayay uh, shil uh, baabuur markaa saaka halka baan ku qabanqaabnay taasn waaa kasoo qaybgalay oli badan oo dhiodaku bxiy ataanwala xrisantahay dataka olik oo yeeshay maternity daad uhersay waxaan isku dyaina dum aoodoo diia u baaadoosdasiya ood waxaan u mahadnaqi cidii ka qaybqaadatay fulinta arrinkan sida heerkastare u dhacay saaka oo ugu horeeyo directionka boliiska iyo xarunta qaran sentesta ee maad aragtay ku shaqalay diig shubista iyo wax lawixi askartamiday saaka ee halkan dhiig waa ku bixisay waanu umahadnaqaynaa dhammaantood wararka gobollada dalka gudihiisa haddii aan <imitation> gaarino imika gaar ahaan koonfurta dalka magaalada xarungoleedka ee cali sabiix maalintii khamiistii waxaa ka qabsoomay kulan ay iskugu yimaadeen golaha maamul hoosaadka gobolka cali sabiix kaasi oo ahaa kulankii ugu horeeyay ee howlaha shaqo ee sanadka cusub eewaxaana gudoominayey gudoomiyaha golaha maamul hoosaadka gobolkaasi cali sabiix sharmaake xasan alaaleh iyadoo ay u joogeen mudanayaasha iidiiga ee laga soo doorto gobolkaasi cali sabiix e guud ahaan ou kamid yahay guddoomiye ku-xigeenka golaha maamul hoosaadka daawd sciid galdon iyo xogayaha guud ee golaha maamul hoosaadka aadan cabdilaahi cali waxaana lagu meelmarinayay ajendayaasha iyo qorsheyga kala duwan ee u dhigan golaha maamul hoosaadka gobolka cali sabiix ee sanadka ausidii uu meelmarinaa qorsheyaashiisa waxaa sidoo kale ayhayd mida ay iska aragti weedaarsadeen ahmiyadda kala duwan ee golaha maamul hoosaadku uu ku leeyahay waxqabadka gobolka cali sabiix iyadoo halkaasi uu ka hadlay guddoomiyaha golaha maamul hoosaadka gobolka cali sabiix haddaba gudoomiyaha golaha maamul hoosaadka gobolka cali sabix sharmaake xasan alaale oo hadalaka qaatay marka hore waxaa sanad wanaagsan uuu rajeeyay gebi ahaanba mudanayaasha hailiyada ee kasoo qayb qaatay kulankani waxaa kale uu ku boogaadiyey in la derdargeliyo howlaha shaqo ee u dhigan nidaamka ajandaha sannadka taasi oo qeyb ka ah waxqabadka golaha maamul hoosaadka gobolka cali sabix ayaa u tibaahay domyaha golaha maamul hoosaadka gobolka cali sabiix sharmaake xasana laale wararka dhinaca waqooyiga dalka haddii aan gaanno gaar ahaan magaalada xayu ee gobolka obokh iyada oo ay qeyb ka tahay dardargelinta mashruuca itali abita ee gobolkaasi obokh waxaa ururada bulsho ee gobolkaasi obokh oo la kaashanaya laamaha hay-adaha dowliga ee iskaashiga leeyihiin ay soo qabanqaabiyeen kulan ku baraarujin ah sidii looga madhadhelin lahaa mashaariicdaasi ahmiyada u leh gobolka obokh waxaana u joogay barifeyga gobolka obokh muusa aadan migene iyo sidoo kale guddoomiyeu eeenka golaha maamul hoosaadka ahna ku-simaha guddoomiyaha golaha maamul hoosaadka gobolkaasi ubuk axmed cali sheekh iyo qeybaha kala duwan ee laamaha hay-adaha dowliga iyo waxyaha ciidamada ee buliska iyo militariga iyada oo lagu soo qaaday ajendayaasha ugu jira masharuucaasi horumarneeda ee gobolkaasi ubuk iyo sidii qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi ubuk gaar ahaan magaalada hayu iya ku ay u dardargelin lahaayeen waxaana ka hadlay haweenka iyo qeybaha ururada bulshada gobolkaasi ubukh kuwaasi oo tibaahay ahmiyadda ay leedahay kulankani baraarujinta dardargelinta mashaariicda gobolka ubukh kulankaasi waxaa ka hadlay brefeega gobolka ubuk muuse aadan migane isagaoo bogaadiyey dadaalka kala duwan ee ururada bulsho ee gobolkaasi ubuk ay wadaan kuwaasi oo u kala baxaya qaybo kala duwan sida in iskood wa ay u qabsadaan iyo in ay mashaariic wada shaqeyn ahla leeyihiin qeybaha kala duwan ee ama hayadaha dawliga brefekturka gobolkaasi ubukno uu diyaar u yahay in wadashaqeyn buuxda ula yeesho sidii kor laogu qaadi lahaa loona dardargelin lahaa mashaariicda horumarneed e na qaabay iyo kuwala hiigsanayo ee gobolka obokh ayaa u tibahay brifiga gobolka obokh muusa adan migane qodobka ugu dambeeya ee wararka dalka dhinaca ciyaaraha haddii aan dhimano xogeynta qaabilsan ciyaaraha dalka oola kaashanaysa xidhiirka jabuuti ee dhinaca ciyaarta ticondoga ayaa waxaa ay soo qabanqaabiyeen kulan qeyb ka ah sidii kor lagu siqaadi lahaa waaxda dhinaca ciyaarta tikondoga iyada oo sidoo kale ay u joogeen khubro waqoontooda ka bixinaya ciyaartaasi tekondoga uu kamid yahay khabiir u dhashay dalka nigeria lagu magacaabo meter imuru asimi iyo waaxyaha kala duwan ee dhinaca ciyaartaasi tecondoga waxaana ay ahayd mid lagu soo gabagabeynayay howlihii shaqo iyado oo sidoo kale la bixiyay sertifikaayo iyo abaalmarino qeyb ka ah dhalinta ciyaarta ciyaarta tecondoga ka turjumaya aqoonta ay kasbadeen dhalintaasi ciyaarta ciyaarta tekondoga wararka dalka haddii aan intaasi uga imano wararka caalamka gaar ahaan dhinaca ciyaaraha waxaa qaarada afrika si weyn indhaha loogu hayaa caddadka afariyo soddonaad ee koobka qaramada afrika oo si rasmi ah uga furmaya caawa dalka akudivoir waxaana uu yahay cadadkii afariyo soddonaad ee koobka qaramada africa iyada oo labiiyo kontonka dal ee dalalka midooda afrika ay ka ciyaarayaan afar iyo labaatan dal oo iyoku soo maray tartamo isreereeb ah oo kala duwan dalka codivoir ayaana martigelinaya iyada oo ay ciyaarayaan kooxda ugu horeysa ee gruuba ah qeybahaasi kala duwan waxaana ay tahay mid ay si weyn ugu hayaan ciyaarahaasi dalalka qaaradda africa waxaana si toos ah ada ugala soconi doontaan inta ay socdaan ciyaarahaasi koobka qaramada africa televishinka jabuuti gaar ahaan asheenka koobaad wararka caalamka sidii aan qodobada warka kusoo sheegnay iyadaa oo dalka koonfur africa dacwad ka dhan ah israail uu gudbiyay maxkamadda adduunka ee lahay waxa uu sheegay wasiirka garsoorka ee dalka koonfur africa in koonfur africa ay gudbisay caddaymo ka dhan ah tacadiga iyo xasuuqa israail ay ka geysatay jida khaza balse israail ay ku guul darreysatay inay soo bandhigto caddaymo ay isku difaacayso taasi oo qayb كأيوري الدعوات كانت كرناك إسرائيل يدا أو دول الدوّام فر أفريقا هيا أن تهيئ إنبه مادة دون كلهي الدعوة سيأمل مرسي سيدو كرنا إسرائيل يدا حسق بري آدم تيمو هم رجمنتون أيك جيسيتي جديدة غزة تانيه تضمني بشهر أكتوبر يدا أو حسق بري أيوري ماتي يدا برمجيده إنتبه وزيركا كغرسور ك الدوّام فر intaasbaa daawadayaal ugu dambeysay warkeagii habeenkan caawa warkan warlamadayntaan ku kulmi doono nabadgelyo iyo nooli kolant